Salaam alaikum. I don't know in lay makle in kale. Salaam alaikum khayri barwaqa nani rajeynaya marka hore. And the mantin, wow. Bahal kan waa addictive maestri life kani. Adoo iska soo taagan un baa sarkaysa. Anyway, waxaan u soo noqday maanta. It's not about the project. Project gishu kulku malaha. And waxaan akhriyay commentski marka qaar badan oo idinka midaba waxay yiraahdeen hadalka intaad nagu quruurxisun baad naga tagtaa dadka lama sheekaysatido waa kaa qaaday walaal Cabdilqani Cabdiqaadir waad wada salaamantiin walaal marka hadalka wax naga siibay yiraahdeen lakin I don't want to talk about the project. Waxa maanta igu kalifay fiidiyahan inaan soo galo mar habeen ah inta badan ma daawado Facebook waxaan ku soo yara tuuraa dabadeetana dib baan ugu cararaa xataa commentska inta badan ma eego unless qofi soo taagareeyo aan garanaya si fiican may maqlaysaan kulligiin. Oh good, okay, perfect. Thank you. Laakiin marmar bay dadka qaar ii soo diraan waxyaabo dhacdooyin dhacay oo ku saabsan waxyaabahan ay dadkeenu soo geliyaan Facebook. Run ahaantii mid iga naxisay ayaan la kulmay xalayto arrin qofan garanaya ii soo diray oo aan isiri malaa waa wax maaragtay dee dadkaad garanayso waxooda waa adeegaysa ay ku soo diraan. Marka wadaad buu ii soo diray ka hadlaya gabadh ninkeedii ka sheekeynaysa oo arrin aad u fool xun. I'm sure kulligiin waad garanaysaan arrintan ka hadlayo gabadh tiri ninkayga baan ugu soo galay oo xaalad kale ku dhex jira inta badan waxaan Facebook uga warwareegaa because waxaan jecelahay inaan dhigahayga ilaashado inaan indhahayga ilaashado waayo wax kaan naxiyaad inta arkaysaa runtii. Arrintaasi wallaahi aad iyo aad bay iiga naxisay oo ii walwal gelisay. Dad badan oo Facebook geenan aad usoo gala oo social media aad ugu jira waan maqlaa sheekooyinkooda laakiin ma daawado mana dhigaysto. Inta badan mar koobaad waqti uma hayo bahalkanna waa lagu waashaa waad ogtihiin waaniga hadirba markaan dhowr jeer live soo galay soo taagan marka waan iska ilaaliyaa oo waxaan is dhahdaa yuu waqtiga kaa luminin xataa TV ma lihi 10 sannadood iminka TV maan lahayn waana ka raystay wax badan baan qabsaday intii TV la-aanta aan ahaa waayo markaadan wax badan oo ku mashquuliya oo stay tuned taa lagu leeyahay aana ku mashquulsanayn waxyaaba badan oo danahaagaabaad qabsanaysaa wax badan oo waxaad adigu doonaysuun baad doonanaysaa oo aad markaa dee adigu aad dooratay kind of like love, you know, qofka doonaysa unbaad doonanaysaa maaragtay dadka kalena you don't care anyway waa fudxiyo wax walba inay caashiq soo dhex gelisay jeceshahay anyway walaalayaal waxyaabaha aan ka yaabay waxay tahay maxaynu ugu badannahay inaynu wax walba abuse garayno social mediahu waxay calaykum assalaam santuur aad cabdallah santuur cabdallah walaalayaal xataa maalin kasta qofku hadduu soo galo social media wax badan oo wanaagsan baynu ka kala faa'iidaysan karnaa oo isku weydaarsan karnaa xataa waynu dhibeyd garayn karnaa xataa waynu maaragtay isku yara canaanan karnaa laakiin mahmahbaa jirta soomaaliyeed oo tiraahda doqontu meesha laysku laayo in lagu kala tegey bay moodaa haddii laysqabto ama carabiya labadan ba isugu dhawo way isqaniinaan ninkii naagtiis qabaa waa sidaas oo kale ehelku waa sidaa asxaabtu waa sidaa haddii laysqabto si kasta oo laysugu baaba'o muxuun baa layskula hadhaa maxaynu ku naqaanaa all or nothing wax la yidhaahdo inaynu aynaan waxba la kala hadhin oo isku baaba'no oo aynaan waxba xeerin marka aynu isqabanno. Gabadha caruurteedii baa ka agooyeysay waxaa ku hadlaysay
حتى هدي رون هان لهيد أو رون تاي إلى هاي بنا نقول نقول ما هنا سو ما ها إن هاد أنت هاد أفكار قرصته نحذن وما مال عن شان يعرف دقيبه والواي لها أظن إن هذا كان سويس تكتات شيء ساي مد كله أرنتن ماشي مرايكم واي أما مرايكم أما وا قدام ذي هرجل بيت ماشي لق بعصر لقى ريسي فريدم بالحيستا ودي إلهي سبحانه وتعالى كيكو أبورتسوك ماركو حاجات كجلي This is very serious قف با قبل نيسان أما نينكا أغهاتو أما إهل كلها هذا إنا باب بيسو قفكا نفتيسي يا أخلاق ديسي يو ماركتي قف نمديسي أنا دو حبو لهارين سبحان الله We have to stop this behavior إنا قنا وحيابها فوشحن مسج بايسو لعيرها لهذا إيميل وحيابها فوشحن ولا عليا لها قد بننا إله بان ذو كدار شيء إله بان ذو كدار شيء وحي عي عيبيس يسحك حق ذا يقب يالد يقشل ها قد بننا وحي وناكسان أتسليدي وحبال لقبرنا يا دادك كلاب بالفيسبوك يمكو فيرتو وحيابها دادكو حدي يترسو قد بيانا millions and millions كدا ودانا hundreds of thousands of people ووحيابها positive كا things that uplift people ما عرفتي هذا اللو وناكسان هذا اللو باريتاريو قبابلي and waxyaabo badan oo aad wax ka baraneysid wax ay iyo ceebaysi is xaq xaq isu gudbinaya iyo nin dirac soo gashaday iyo inagu ma baleen haya what's going on waa maxay we have to stop that and adduunku siduu gaaban yahay baan idin ka sheekeynayaa oo macno u lahayn berigan minnesota ku cusbaayeen oo soo guuray ma degani hadeer ayaan laba habloodan jecelahay ba midna meel bay meherad ku lahayd midi kalena waanu israacnay inantii kale aanu aadnay anagoo meeshii joogna ayaa inan kale noo soo gashay inantii kale markay noo soo gashay ba inantii lay barayo hablihii mid kamid ah inantii barta waxay ku tiri and heblaayo inantani and waa gabadh reer Soomaaliland oo habariirna waad u tahay isbarta and gabadhii ba markaa intay saayay eegtay anigu markiiba waxaan ku yiri habariyar salaam aleykum barasho wanaagsan habariyar gabadhii intay saayay eegtay bay waxay igu tiri may gabadhii kala waxay tiri gabadh aad isku reer Soomaaliland tiin weeyaan gabadhan iska taqaanin Soomaalidu iska kaftanaa mooda markaasay gabadhii kala saayay eegtay tiri anagu ma isku manihin Soomaaliland anagu haygu oran isku meel ba ka timaadeen anagu ma dadka la haystaha een u ahbaan nahay reerka and one scam so kaftan ban mudi laakin serious bay ka ahayd gabadhii adigu xoga meeshii gabadhii kale labadoodii baa dib yara dibay gareeyay anigu waxaan ku dhidaa anigu adaaba iga xiga cid walba habrartii baad batay hooyaday qoyskeedu aniga cid walba iga xiga marka maxaad ii fugeynaysaa baan ku dhidaa habrartii hay fugeynin aniga laakin meel kale ka cadaysnaydo runtii hadalay aad igu yara tuurtuurtay and laba wiik kadib ayay gabadhii kale iskaaya bartay gabadhii baa horta markaanu tagnay bay waxay igu tiri gabadhaasu waa reer Khatumo and I think badankiin waa garanaysaan Khatumo ba waan iskaahay waan hay and reer Khatumo aan hay reer Puntland baan hay reer Soomaali aan hay reer Soomaaliland baan hay I'm everywhere barta meel walba aan u dhashay Soomaaliyad baan hay at the end of the day and laakiin Soomaalidu waa taqaanayno xagga abaha ka yimid baa lagu riixaya adigu cala kulli xaal inantii baa la soo hadashay waxay tiri gabadhan waa gabdhaha maaragtay arrintan Soomaaliland iyo waxan ka dhacaya aan jeclayn marka aad bay ugu soo horjeedaa she's an activist waxaan ku yidhi it's okay laba wiig iyo bar kadib adigu exactly mise saddex wiig wax saasa ayay la soo hadashay inantii iska ay bartay waxay igu tiri gabadhii maalintii aan ku baray dhakhtarkii ku jirtaa waa sakaraad waxa lagu yiri beerkeedii baa finisha marka waa dhimanaysaa baa lagu yiri wallaahi beerka halkaas adiga go'ay markii baanu cararno waa u tagnay markaa hospice bay guriga dhexdiisa guriga apartmentkeeda dhexdiisa hospice ilaa ku naxariiso sariir loo dhigayo lagu take care gareynayo
مركز سلاسر خليف في نابتي and قبلي بان مركز أتغني مر الله لما كي قبلي يعرفتي بالما دي صور دافت إس علين كرويدي الما دي سكو سكويدي لما دي دي وسكويني مركز يحيي بتري and هبري رالي قاهو وان خلطنا رالي قاهو واي There's this famous saying oh in Greece or Trahada. Nobody ever said I wish I was nobody ever says in their deathbed I wish I spent more time at the office of number ku dhimanayo yeah may yiraahdo waxaan jeclaan lahaa inaan I wish waxaan jeclaan lahaa ama isku qoomayaa inaan waqti badan xafiiska ku isbeen garaynin ala kulli xaal u leeyahay waxay tahay marka wax waliba soo dhamaadaan ee lagu yiraahdo ayaamaan haysta wax allaale wixii aad durbaanka u tumanaysay wax allaale wixii aad maaragtay dadkii aad ximinaysay dadkii aad maagaysay durbaankii aad tumanaysay wixii aad hindisihii aad ku mashquulsanayd wixii aad daba carraysay all those things it's nothing meaningless micno ma leh marka calaa kulli xaal la maalinta aan gabadhii u tagay laba cisho kadibna way dhimatay loo ku naxariiso quruxayba iyo haybadayba dheer cad qurux badan all the things soomaalidu quruxda ku sheegto way lahayd laakiin oo dhaba beautiful lady ilaa ku naxariiso and marka calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa waa lagama maarmaan in aynu u noolaano every day of our lives mar walba in aad tahay qof dee dhimanaya anytime yeah dead man walking or dead woman walking whatever you call it walaalayaal oo aad you forgive you forget hata if you don't forget isku daydid to forget to dadka wanaag la jeclaatid and ilaahay ka baridid inaanad cidna ka masayrin inaanad cidna caloosha wax ugu hayn inaad maaragtay isku day inaad wanaag ka shaqayso qofka yar baan qofka yar baanay garanti u ahayn ka weyn baanay garanti u ahayn intuu noolaanayo waxyaabahan aad hindisayso dhan everything waxaasoo dhan micno ma leh marka calaa kulli xaal walaalayaal wax iskula hadha intaad qoomamayn lahayd aad qoomamayn lahayd haddeer wax xeeri I know soomaalidu passionate baynu nahay waxaynu nahay dad aad markiiba maaragtay wax uga gubta siyaabaha qaarna waxaas way ku fiican yihiin siyaaba badanna way ku xun yihiin never markaad emotional ka tahay xasuu istaagin halkaa ama qof ha caayin ama maaragtay haysodhanin maxay iga galay aniga waxba xeeran maaye and marka taasa arintaasan doonaya maanta inaan ka hadlo runtii aad hurdala'aan igu riday hurdala'aan badan igu riday and de marka waxaan is tiri ayaamahan danahaagu baad u gelaysay meesha ee dadkii naf wadnahaad cadaysay bal maanta u yara galo maaragtay iswaaniya amba waa u baahanahay waanada god knows I do and marka hees wanaagsanna waan idiin soo xulay maanta oo mar walba waaniga idin idhaahdaa talo maxaan qaadaa maanta ma jirto bal okiyaalaha islaantu ha gashatee sugaaneego dad baa isoo qoray sax and anybody wixii su-aal qabaa haddaa wax su-aalaha waa qabtaan ay jirto and waad mahadsantihiin walaala maantana iga kala daayo ilaahay iyo rasuulkiisiiba ammaan leh sal allahu calayhi wasalam and bini aadan yari waxba ammaana ma mudna and isku soo xidhiidhaa okay waa tahay dhooqaad okay oh okay one minute waa la ooya one minutena waxa weeyaan asalaamu calaykum habar yar and one minutena waa la ooya and waa hees kulfo maanta waxaan actually idiin soo qaaday and waxaan doonayay inaan idinla wadaago markasta kinsi aadan oo aan aad iyo aad u jecelahay ilaahu ku naxariiso
عيان هس إذا كسر حلا مانتا لكن بالله عاشق إذا كردة كون أنا شايلة ذا هاي سن أنا عاشق ما برمولي كنسي هذا لو كون حرسه الله حق روحي عد لقد كشي لا يا ربي يا دنبقي والدين تي كي سلام كبر دافي كي يومدن محمد إلو ناستر and isoo ducay aniga in ilaahay dambigeeyga dhaafo inta waaniga heesay inkastoona iska naxariis ka tahay oo aan miisug la socon waxaan ino soo xulay maanta caashiq ama brownie aan kofigeeyga ka badeeso heesaha soomaaliyeed macna badan bay sitaan waa gabay waa hees waa waan waa wax badan oo isku jira weeye marka أنا وحنو أجا إن أي تايون part of the story سدر شكله وحيت رادا يلا كورس وحيت رادا عشقة ما برمولي لا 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 ما نبي نايه لا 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 كوبو جاي إن أيه لا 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 سيدي ميل بكتيو غعان لا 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 لو كلا بريا سيدي روح بير نقول لا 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 شاعين وقبري دا بارالي كسحدا انتي سانا نو بيت كي سان كتشعل هاي وحيرا دا it's very romantic وحيرة هذا دول كامل بروان فان كل حجراي داي تلافن كا وحيرة هذا دول كامل بروان لا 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 او لهاي بديو وابي نا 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 لا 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 ديرتو ويكو بدنتي لا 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 Berio light silo tago na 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 la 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 bertaga an libahe kutal bertaraha la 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 ma ku sobarayo beriba maisu rana wani ga mata hes fi anidin so xulay khair ban idin rajeynaya I hope you like it dul kamel barwaqa khalif khalif wayna nanu ilmaabtin hay khalif faarax oo reer khaatimo ah and in aftiga gacali oo jooga arabaha marka in aftin mahadsanid waa fanaan inta hayso isoo dira mesh wa nugal nugal Anyway, the waka khairiya khairiya sagalgeenyo. Wow, thank you walaalo. Thanks inaadero. Okay. And the khairiya barwaqan nirchiniya. And intaasan maanta doonayna inaan idin la wadaago. And ilaahay hayna asturo. I love you guys. Take care.